خساره ugu badan maanta ayuu dhashay meedka ayaan meel kasta waran dagaalku maalintii afraad buu galay hubka aadka u culus ayaan la isu weydaarsanaya dagaalka waxaan moodaa inuu ka culus yahay dagaaladii hore ee fariisimo waaweyn oo ciidamada maamulka Soomaaliland ay lahaayeen ayuu dagaalku mar kale ka sii qarxay ayadoo ciidamada halkaasi ay hubka aadku ay isu weydaarsanayaan dagaal faraha la soo tagayna soconaya kulan waxaan wanaagsan idin ahaan tiimba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo dunida ka joogta waa mar kale iyo xubinteena faaqidada waxana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doonaa haduu rabbi idmo gabi ahaanba xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool daawadayaal sida aad la socotaan ba dagaal maalintii afraad galay ayaa ka socda deegaanadaasi waxana beesha caalamka midowga Afrika iyo waliba urur goboleedka Igaad baaqya isdaba dhacaya ay ugu soo durayaan sidii xal waara looga gaari lahaa labada maamul waa SSC iyo maamulka Soomaaliland hadra wadayaal khasaarihii ugu dambeeyay iyo xaaladda meesha ay marayso ayaan waxaan ka wareysan doonaa Dr. Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood Dr. Shido ku soo dhawow warbaahinteena waxaan rabnaa inaad nooga faalooto xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood iyo waliba khasaaraha ka dhashay dagaalkan waxaan arkayna garaadka oo garaad jaamac garaad Cali oo ay wareysanaysay BBC World Service ay wareysanaysay dhanka kale warbaahinta adduunka oo idilba aad u soo qaaday bal xaaladaha idil markii la isku soo xoomiyo xagee wax maraya aad iyo aad baad u maasantahay faragudow xaaladda gobolka Sool ama magaalada Laascaanood aad iyo aad bay u qasan tahay marba marka ka dambeysa xaaladdu way ka sii daraysaa dagaaladii cuslaa u dhaxeeyay ciidamada maamulka Soomaaliland iyo dhalinyarada iska caabinta weli halkoodii ayuu ka socdaa hubka aadka u culus ay is weydaarsanayaan inkasta oo dagaalku uu ka dhacayo duleedka magaalada hase yeeshee hubka waaweyn ee xogagu is weydaarsanayaan ayaa si weyn ugu soo hoobanaya magaalada dagaalku waa uu soconayaa waxa uu galayaa maalintiisa afraad buu galayaa hubka aadka uu culus baana dhawaaqiisa laga maqlayaa guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool dagaalkan waxa uu noqday dagaal aad u khasaare badan dagaal aan la filayn inuu halkaas isla gaari doono oo la islaha labada xukuumad baa laga reyn doono oo lagdintu dhanba u dhici doonta ayaa waxaad moodaa dagaalku inuu wari ku sii rafanaya magaalada iyo deegaanada ku hareeraysan ayadoo ciidanka maamulka Soomaaliland ay adeegsanayaan awoodii military ugu dambeeyay siyaasada iyo dhalinyarada naftooda horayaashaha ee sida weyn magaalada u difaacaya ayaa qaadaya weeraro aad u ballaaran oo ka dhana ciidanka ayadoo dagaalka xoogiisu uu ka soconayo fariisimaha waaweyn ee dhulka buuraleyda ku yaala ee magaalada ku hareeraysan halkaana uu ka dhalanaya khasaare aad u baan xoogagu waxay kala guranayaan meedadka iyo dhaawacyada ayaa si tirabeel ah loo kala geynaya isbitaalada u dhaxeeya labada xoog hadii aan ka dhaxgalo Dr. Shido xeradi weyneyd ee goob jacade iyo waliba kubarti kontroolka ee lagu baar jiray dadka markii magaalada Laascaanood laga buuxay dhanka Hargeysa loo baxo waxaa jirtay in deegaanadii ku agdhawaa udu la qabsaday marka bal nooga waran khasaaraha sidee buu gaaray dhaawaca xageeba la geeyay dhaawac intee buu dhan yahay wax ilaa iyo lix waarood oo dhaawaca la sheegay oo maamulka Soomaaliland ay ka dad gureeyeen deegaanadaas Goojacade waa xero military aad u weyn beed waa xerada maalmihii ugu dambeeyay ay ka soo dhacayeen hubka aadka u culus ee magaalada Laascaanood khasaaraha aadka u ballaasan gaarsiiyay khasaaraha aadka u ballaaran gaarsiiyay sida isbitaalada iyo goobaha ay bulshadu ku badan tahay hubka cuslaa goobta uu ka soo dhacay way markay arkeen dhalinyarada iska caabinta inuu magaalada hub aan kala joogsi lahayn uu ku dhacay oo hoobiyaal ah goobtii ay hoobiyaash ka soo dhacayeen ayay beegsadeen halkaas ay weerar nafurida ku qaadeen halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u khasaare badan oo faraha la isula tagay halka ciidanka Soomaaliland jabkii abidi ugu cuslaa ayaa ka soo gaaray ciidamada Soomaaliland halkaas waxaa la sheegay weeraanta 70 askari inay kaga dhimatay ciidanka Soomaaliland ayadoo magaaladaasi ama deegaankaasi iyo dhulka xariiha ciidanka ay gabi ahaanba gacanta u gashay ciidamada iska caabinta maamulka Soomaaliland waxaa la sheegay maanta inay dhaawacyada ugu tirada badnaa iyo meedadkii la gaarsiiyay magaalooyinka waaweyn loona daabulay goobtii ay ciidamadu sida weyn looga amrayay ama ay ka soo duulayeen waa ciidanka maamulka Soomaaliland khasaare
أمبانا سوغار إلا قيلة دانتو حيث قبطي هرقيسة برعو بربرع يس قبطي قيلة دانتا كسو يدى دقال كاسي أيضو دمو دمام الكاسومالي لانين وحد دا قرواق صدي أود دا لنيرادا لاسعانو وين سورتا قلل أهين إنو قوري لغو حاليو آد مو دي لاسعانو وحد مو دا إني لات قرد عدونتو ساعدها سوس عدا أما مالمها سوس عدا أيضو دقال كو أسيع سلادي باشي عالم كاميدو وغا gudahan adduunka dhan ba ka qayliyay dagaalkan ayadoo maamulka Soomaaliland uu la kulmay culay siyaasadeed oo aad u ballaaran oo u badan tahay in Muuse Biixi Cabdi una qabatay la saaro gudahan ba cir iyo dhul ah in uu gali doono ayadoo baaqyada iyo cabsi gelinta oo imanaysa Muuse Biixi Cabdi laga yaabo inuu ku dhawaaqo inuu dagaalkaasi ka baxay dagaalkana uu ka tanaasulay wixii dhacayna uu raal gelin ka bixiyo hase yeeshee wali hubku waa uu socdaa hubka sida darandoorigu dhacayaa waa la isweydaarsanayaa dagaalyahanada laas aroon wali guulo waan bay ku taagan yihiin abaabulkuna waa socda dawladda Soomaaliya ayaa waxa xusid mudan inay soo direyso dhaqaatiir iyo dawooyin aad u tira badan oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho oo la filayo inay magaalada Las Aanood ay gaaraan ayadoo halkaas uu abaabul aad u kasoo dhaw dawladda Soomaaliya dhawaan waxay sheegtay inay mas'uul ka tahay ummada Soomaaliyeed ee halkasta ay joogeen ayay mas'uuliyadda qaaday maamulka Soomaalilandna loogu baaqay in ay ka tanaasulaan xasuuqa iyo burburinta bulshada rayidka ee taagta daran ee magaalada Las Aanood ee muddada dheer maamulkaasi hoos tagaysay ayuu maamulka Soomaaliland inuu hadda godkoodi biyo ugu soo galay xaaladuna ay aad u adagtahay ee doktor Shidow waxaa jiray in garaadka guud ee meelahaasi SSC in uu idaacada ama telefishinka ee World BBC waxa la yiraahdo ee afka ingiriiska ku baxda in uu wareysi dhameystiran siiyo marka wareysigiisa maxaa kaaga muuqanay garaadku waa uu dadaalaya garaadku waxa uu isku dayaya caalamka dhan inuu gaarsiiyo khasaaraha iyo xasuuqa ay geysanayaan SNM ciidamada SNM ama ciidanka maamulka Soomaaliland adduunka waxa la rabaa in loo ifiyo meeshan wixii ka dhacay adduunka in waxay rabaan si leefa wax loogu tabiyo adduunka waxa la rabaa dadkan matalaad marka aad u aado dadkan aad mas'uul ka tahay dhibkii soo gaadha iyo ciddii dulmi ku soo weerartay adal raba caalamka inaad ka gado adduunkana aad gaadhiso wixii meeshaas ka dhacay si uu adduunka ugu soo gurmado cid kasta wax la soo gaari karta ay la soo gaadho cid kasta wax u qaban karta ama ragga daalimiinta ee dulmiga iyo dulaanka wada rag si sharci adduunka loo keen caalamka iyo sharciga adduunkana loo tuso waa inaad caalamka gado marka garaadku aad buu dadaalayaa adeecado badan buu wareysi siiyay BBC-daas waa kamid ah marka garaadku aad iyo aad buu u dadaalayaa garaadku waa arkayna inuu wareysi siiyay BBC World News inuu siiyay wareysiga waxa uu ka hadlay dadka sida loo leenayo xasuuqa ciyaalka iyo dumarka iyo ragga aan lagu kala aabiliyeynin duulaanka duqeymaha ku soconaya in xataa meelaha caafimaadka ay kaga daba tageen ciidamada maamulka Soomaaliland adduunka ayuu u yifiyay caalamka dhanna indhihii ku soo jeeday garaadku aad iyo aad buu dadaalay maamulka Soomaaliland halkaas uu dhabar jab weyn kala kulmeen maadaama uu garaadkii uu caalamka la hadlay meel kasta uu gaarsiinay dhawaaqa iyo qeyla dhaanto ay socoto marka waxaan ma xaaladu inay dhan u biyashuban doonto Soomaaliland waxa la dhigay gabyaha meesha uu ka baxay doktor Shido waxaa jirta inay bayaan soo saartay maamulka Soomaaliland oo mar labaad oo bayaankan asagana aad iyo ma garanaysaa ay aad dad ugu dhaleeceynayaan marka banaay bayaankan maxaa kaaga muuqanay maamulka Soomaaliland waxay gabi ahaanba ay iska indhatireen xasuuqa iyo barakicinta iyo burburka ay ka wadaan gobolka Sool ama magaalada Las Aanood gabi ahaanba way iska indhatireen waxay sheegeen maamulka Soomaaliland inay markasta wada hadal ay diyaar u yihiin nabadda inay ka shaqeeyaan hase yeeshee waxa xusid mudan inuu ciidankoodu saacadan uu wada weerar joogta oo duqeymo wada aan kala joogsi lahayn inay hubka noocyisa kala duwan ay ku soo dhacayaan xaafadaha oo dadka rayidka xasuuqayaan isbitaaladii ay garaacayaan meelihii caafimaadka guud ahaanba inay hadda ay qarka u saarin inay soo xirmaan ayadoo maamulka Soomaaliland guud ahaanba khasaarahaasi uu iska indhatirayo ayuu markasta waxa uu ku candoonayaa ciidamada nada la weeraraya annaga weerarna lagu hayaa difaac baan ku jiraa hase yeeshee arrintaasi ma aha mid marnaba sharciga ka leexinaysa in dembiilayaasha la soo qabto xaalkuna aad iyo aad buu culus yahay dagaal waxaana socdaa aan la garanayn meesha uu ku biyashuban doono iyo qolada ay guushu ku raaci doonto hase yeeshee indhaha caalamka ayaa si weyn u haya maamulka Soomaaliland waxaad moodaa inuu isku soo jeediyay indhaha caalamka iyo guud ahaanba nabadii ay ku faanay jireen iyo dowladnimadoodii inay guud ahaanba god ku dhacday arrintana waxay guul u tahay cid kasta oo Soomaaliland ay wax ka dhixiyeen doktor Shido aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaa jira in qaramada midoobay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in deegaanadaasi baaritaan gaar ahaan magaalada Las Aanood lagu sameyn doono
عدي كدن بيسي فلالكا اما امن الدرادة ايو محانكو دهاي دللكا ديغاناس كدعي ان لهوركين دونو محانكو دهاي شرعيه ارن تاسي محاكو لهم وقتا ارن تاسي وحاي كميتا هاي ارمها او قرادكو وانده عالم كبسو جدي اني قرمد مدهي هايدها حقوق الانسان كا اي مانت سوماليان اوهن جبان وحاي قولو تاي ريلاس عانود بي قولو تاي مامول كسوماليان ومامول يورو سكتاقير ومامول سكتابارير ووحا او رولكا او كاتاليابا ويا رول يورو سكاكوبان ماها مامول اقواس عالم كاكاهيستا او دولادا قارها مانت هدو عدسيسا ايا تاقيريسا او دالبادو اي سوسين كران